سعيد موسى ميري واوي اللحية لباتي جير هاتن لحاد كيسو كالادما يهي او كنو المقالة عيري قابو وحانا سعيد لحاد كيسا اولا يهي مدى هاتن لغا جوغو اللح بلود كادي ماركي إساق او كو قودة جرا كاشاقين تردير تب بيادا اي لغو دي لان كاميدا جيد كيو حي لغاسي بيادا كا قرانا يهي هالكاسي او مصاف احان سيد او شيغي مدى دور دقيقا اي كو قادة تي سعيد ان او دول كاكودعو تاسنا اي سبب تي ان قيب تهوسي اي جير كيسو شاقين ويدو سعيد يا أبيه وحي سيودة جيرا مسلمين تا يوم دا صوماليا دوغا عدسادين إني صوتا كوليان سي دكتر دالك دبت دي سالوغو قادو أنيقو هرطا وحا لايرا دا سعيد موسى ميري إن بور بانكا داعي لاغ بانكا داعي ميدي بايلوحو واي يولو لسي ستا هدوغو من دا صدن taqaaban laaga ka sii socday oo sii socday dhulka aan gaari ka badina inta jirka xaga baan u dhacay dhabarka aragta saddex meelood baan ka jiray laba habeen aan toban habeen nin miir laaban ahaa oo iska aan waxba kale ogeyn aniga markaan buurta ka dhacay baa igu dameysay waxa iga qaaday wax iisoo igu yimid midna ma garanay qaar ka hoose wixii jooga kaliya oo ka hooseeya waa meed oo sidaas ay halkaas ay yaalin wax dareen ay wax taxaraqa midna male en sidaas ay leeyshida amana leeyshu toosinaya marna lay dhigaya en waxa weeye dhaqaatiin hadii la mariyo oo lay geeyay qaar ka oo sare bay igu ma ii maamaan oo ade leega soo yara toosiya marka la soo yara qabto aan ka soo yara toosa qaar ka hoose waxa yiraahdeen anagu wax aan u garanayno kulli anagu dhaqaatiirta ay qasho wax aan u garanayno macna ama farsama ma garanayno ana ka qaban karin bayn muddo lix bilood baan sidaa ahaa oo sariirta halka adigu jiifay sariirtii aan jiifana hadar waan xamir waayo waa laga qaado dhurka ayaa lay dhigay umada Soomaaliyeed oo dalka joogta dalka iyo dawladda meel kasta baa joogta waxa ka codsaday inay isoo gargaaraan oo wax dhaqtar dabadeed laygu qabatsiiyo oo deesii dhaqaateel caalami ah laygu geeyo umada muslimka ay isoo gaarsiiso anoo waxaan ahay Muuse Mire oo dhalinayna inankaas sidaa uu isagu hore ugu soo sheegay deelaagu ka dhacay arxadu ka jabay Hargeysaan geeyay dhaqtar Itoobiya ana qalay laba jeer buu qalay Alla waxba uga matarin ka wixii Islaamka waxaan ka codsanayaa anti wixii aan lahaana way galmeen wixii Islaamka waxaan ka codsanayaa inay iga soo gargaaraan wiilka 26 jirka sidaan u geeyo dhaqtar caalami ah kana qosto شيخ علي أحمد عبد الرحمن أو كمي دا علماء دا انتا بادن كشاقي ساهولاها تاكولا انتا دادكا باهن ايا دان كيسا دادكا محسنين تاوغو باقين اي سو عاويان ويلكاسي انان كاس وحا او كعبان ايا و دابر كايو كالاچاوي صدح ميلوت و دادكا بي ستدا اه بورها بي يدكا قرا ايو اها كيد كويا لا بورتو شيد ايو سارنا كيد كيبا چاوي لاك بوكار عاي صدن دقيقة ايو لكو اسي سعودي ilaahay in baba nolay meel laga noolaado ma yahayn aragtida dadka marka la eego waa ka xagga dambe oo dhan waa barless kaadida lama ciishan kariyo saarina lama ciishan kariyo adibadu waa curiyaan dadka muxsiniinta ah sida aan uga baranay muddo badan dadka caynkan oo kala markaan ugu qeylino ay wax u tiri jireen biidillaah kariim baan doonaynaa inay maanta wax taraan inaan ka yira dhalinyarada waa inay shabaaba dhowr iyo toban jir ah maxay maqaadirtaas ku dhacday waxaan doonaynaa in dadka islaamka ahi aadi aad ugu soo gurmadaan meel ala meeshay joogaanba muqaalka ay arkaan waxaan jecelahay in dhaqtar dibadeed lagu dadaalo hadaba dadka muxsiniinta gaar ahaan umada Soomaaliyeed waxa laga codsanayaa inay soo taakuleeyaan walaalkooda la xadkiisu kala dhiman yahay isla markaasina ugu soo hagaajiyaan deeqdooda lambarada shaashada ka muuqda igala soo xiriirayaan 65 A 5 1 0 waa garis lambarka telefoonka waxa weeye 6593783 Cabdiraxmaan Axmed Elsar Star TV magalada Ciirgabo.